haweeneydatan habeenkii arooska subaxiisii ayay ka cayrisay guriga ninkeedii iyadoo u tuurtay dharkiisii habeenkaasna uma soo dhowaan arrin la yaab leh noqotay arrintaani oo dhacday gabadha tani waxay ninkeeda ku samaysay habeenkii ugu horreeyey arooska waxaa la dhihi karaa waa shay xaaraama si aad u fahamtid qisadaas iyo faahfaahinteeda si fiican u dhegayso barnaamijkan bilowga ilaa dhammaadka ninka haweenaydaani aroosay dacwo ayuu ka gudbiyey haweenaydatan maxkamadda qoyska qaabilsan hawlihiisa isagoo tilmaamaya inay amar diidda ku samaysay daacadiisiina gacmaha ku sayrtay wuxuu kaloo ninkaani sheegay maxkamadda horteeda inay haweenaydaani subaxiiba u wacatay canaasiir ama qayb ka tirsan qoyskeeda kadibna ay go'aansadeen inay guriga iga cayriyaan wax kastoo aan lahaana ay bannaanka u soo tuurtay waxaana la tilmaamay sababta arrinta ay haweenayda ugu kacday inay tahay waayo horey bay ugu ballansanaayeen toddoba baxa inay ku soo qaataan magaalo aan magaaladooda ahayn hase ahaatee ninkii ayaa yidhi suurtagal hadda ma ahan inaynu toddoba baxa halkaasi ku soo qaadanno wuxuuna ka codsaday haweenayda in ay arrintaani safarka dib noogu dhigto dalxiiska ah waxaa kaloo la tilmaamay waxa uu dibka ugu dhigaya inay keentay xanuunka hooyadiis oo magaalo kale ku nool wuxuu kale ku sii daray ninka kan maxkamadda horteeda wuxuu yidhi gurigayga ayaan ka tegay khilaaf aniga iyo xaaskayga dhandhex maray ka gadaal marka ay ugu xadgudbeen haweenaydan qoyskeeda oo ay garaaceen xoogna guriga ay iga saareen waxayna qoreen dacwo aniga iga dhana taasoo keentay noloshaydii inay isu beddesho mid cadaaba 24 saacadood kadib arooskaygii wuxuu yidhi guriga qoyskayga ayaan soo joogay muddo isbuuca anoo isleh xaaladdu ha kala degto waxaan kaloo isku dayay buu yidhi dad saaxiibadaya iyo kuwa qaraabadaya inay arrintani dhex galaan oo ay dhandhexdhexaadiyaan hase ahaatee wax faa'iida lagama gaarin isbuuc kadib markaan noqday waxaan arkay buu yidhi haweenaydaydii inay dalbatay fasakhaad ama furriin oo ay maxkamadda geysayba wuxuuna yidhi wax kastoo guriga ii yaallay oo aniga ila xidhiira hadday dharkayga noqotaba way tuurtay bannaanka ayayna dhigtay sidoo kale way dacweysay iyadoo dhahaysa dahabkaygii iyo luul ii yaallay ayuu iga xaday wuxuuna tilmaamay qadiyaddii oo dhan in ay beddeshay haweenaydan si aanay iga takhallusto iyadoon isleeyahay ayuu yidhi waa arrin lagu soo heshiiyey oo iyada iyo qoyskeeduba ay ka dambeeyaan haweenayda tan buu yidhi igumayse cududaarin xanuunka hooyaday hooyaday oo ah mid dhakhtar ku jirta oo u dhaxaysa geeriya nolol iyadoo haddana iga faafisay been abuurro kala duwan oo dhaqanka iyo akhlaaqdan waafaqsanay magacayga iyo muuqayga ayay ku ciyaartay ayuu yidhi wuxuu yidhi ninka kan isagoo dhacdadiisan ama qisadiisan ka sheekaynaya markii maxkamadda nala wada geeyey waxaan go'aansaday buu yidhi in aan gurigiiyo alaabtii kala qaybsanno oo qaybba nus u qaato maadaamay alaabtu cusub tahay oo dee isbuucba arooska ka hor la dhigay hase ahaatee way ku adkaysatay inay alaabta dhammaan iyadu leedahay oo xaq ay u qaadanayso wuxuuna sheegay inay markii dambe xoolihiiyo dhammaan alaabtii rarteen iyaday helkeedii halkaas ayuuna iiga burburay buu yidhi midhihii macaanaa ee qoyskan aas aasay haweenay kasta oo ninkeeda dulmida been abuurna ka faafisa ma oga miyaa cadaabka iyo dulliga ilaahay agtiisa u yaalla ma waysan garanayn waxay ku kacaysa haweenayda noocaana cidhib xumada oga imaan karta ficilkan xun ee ay ku kacday abaalkiisa haddayse helin adduunka aakhira ayay helaysaa isagoo lagaba maarmaan ah oo dhammaystiran